Michael Jackson waxa uu ka mid ahaa hormuudka fanaaniinta caalamka magaciisa iyo habluuqeedkiisa heesuhuna waxay ahaayeen kuwa dunida laga xiiseeyo 12 bishii Oktoobar 2009 si kadiisa waxa uu ugu dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Washington iyadoo khubaradii caafimaadkuna markiiba ay warbaahinta u sheegeen inuu u dhintay wadna istaag degdega dhimashadii Michael Jackson waxa ay si weyn ay u gilgishay taageerayaashiisa adduunka kale ku fadhisanaa qof kastaana maalintaasi waxa ay u ahayd maalin uu waayay fanka garab qaali ku ahaa inkastoo ay shacabku aaminsanaayeen dilkiisa inuu ahaa mid ula kaca haddana boolisku waxay galeen baadhis hor leh 23 bishii Oktoobar 2009 booliska Interpol waxa ay soo bandhigeen sunta propofol in lagu muday xilli uu garaaca wadnihiisu sareeyay si hoos loogu dhigo qaladkana waxa ay dusha ka saareen dhakhtarkii u xil saarnaa daweyntiisa Dr. Muray دكتوركنا إسلام كيف وحوي هوشي شقو يدو إيديما بدن لو سو jeediyay labadii kun iyo 11 maxkamadda ugu sareysa dalka Mareykanku waxa ay dil toogasho ku xukuntay Dr. Muray iyo laba kamid ah kaaliyaashiisa caafimaad Michael Jackson waxa uu bilaabay fanka isagoo 15 jir ah isagoo la soo kulmay caqabado badan oo noloshiisa faneeda Michael waxa uu ahaa shakhsi aad u firfircoon isagoo yaraantiisina xiisay jiray inuu heeso Michael waxa uu dhashay 29 August 1958 gobolka Indiana ee dalka Mareykanka sidoo kale Michael Jackson waxa uu ahaa hantiile leh $600 milyan oo dollarka Mareykanka waxa ay walaal ahaayeen 3 wiil oo fanka uga soo horeeyay oo soo gacan qabtay oo lagu kala magacaabo Paris Jackson, Joseph Jackson iyo Prince Jackson dhammaantoodna waxay caan ahaayeen intii u dhaxaysay 1957 ilaa 1978 balse caan umay ahayn sida walaalkood Michael Jackson sidoo kale daawada channelkeena haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si aad u hesho ulana socoto videos iyo documentary ku turjuman afkaaga hooyo